waxa weeye samirkii uu naga dhamaaday aanu samraynay intaa shanta sano samraynay dulqaadkii aanu shanta sano wadnayna waa naga dhamaaday uqaasha waayeelka wax garadka mid ka mid a labadii biyoolood ee hore dirirta colaadeed ugu dhex martay deegaanka ciryaan ee gobolka sanaaga gaar ahaana beeshabe maxamuudo oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada ceergabo ayaa ka hadlay halka ay ku dambeeyeen heshiisyadii nabadaynta ahaa iyo go'aamadii ay hore xukuumadda somaaliland uga soo saartay iyagoona sheegay inaanay waxba iska bedelin go'aamadaasi waa kuwan odayaasha madax dhaqameedka oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya hawsha iyada ee dhacday annaga iyo reerka la yidhaahdo maxamuud xaamud na dhex martay ilaa iyo shan sanaanu ku kala maqnayn colaad waanu ka heshiinay heshiiskaa waxaa iska lahaa barasaabka iyo ciddii u la kaashay waa naloo garnaqa waanu heshiinay waxaanu ku heshiinay nabadgelyo waana guurtidiina way noo garnaqdo xaaladda iyada guurtidii baa nuu dhiibnay go'aamay ka soo saartay go'aamadu waxa ay ahaayeen in lagu kala qaato furkii toban casho jifidiina in lagu kala qaato saddex bilood dhaawiciina xaq wixii uu yeesho lagu siiyo saddex bilood magdheertana lix bilood lagu kala qaato sidaasay noogu garna annaga markaa furkii wuu naga maqan yahay jifidiina waa maqan yahay dhaawiciina wax lama siin maamulka iyo annagu ku eedayn mayno oo iyo guddida nabadgelyada midnaba ku eedayn mayno waana kuwa ay wax yar ku xaqgudbeenna waa annaga ee muddadii waxba lagu siin waayeyna waa annaga kuwa la galay marka hore ee la laayeyna waa annaga kuwa sabray waa annaga kuwa dulqaatay waa annaga kuwii nabadda hayay shantaas sano waa annaga misena eedayn mayno oo waxa weeye sida way ula dhacday annuna waxaanuun ka rabnay wax dhammaada waxse aanu leenahay annaga waxa iyagii ilaa bishii afraad kala barhkeedii waxay ahaayeen diyaar wixii nala ka sugayay haddana waa naga diyaar waxaanu sacid walba u sheegayna oo madaxweynaha u sheegaynaa muuse biixi cabd oo wasiirada u sheegayna oo guurtida u sheegayna oo ciddii kale danaynaysa u sheegayna bishaa haddii maxamuud xaamud wixii aanu ka rabnay lagaga waayo waxa weeye niman heshiiskii ka baxay niman baa niman laayaa la yidhi oo markii la laayado baa la yidhi nimankii maxaa laga yeelaya waxay yidhaahdeen nimanku haynoo dambeeyeena warmihii aanu ku dhaawacnay ku laynay baa wax qaba oo qaar jajabaye horta warmaha la muqadiro beeshaanu walaalanahay taa iyo waxu dhigantay keeneen irbado iyo maxaadho iyo mudacyo iyo kabriido iyo nacnacyo iyo jingad yaroo dabayla qaaday iyo wixii nala ku ballansiiyey ballan dambaa naloo qaaday oo hadda ah waa bil annagu waa qaadannay wax kastaba aan tabanneh waa qaadannoo waa liqanay way ka hadleen bishaa wixii fili waaya annagu wax noo yaal maaha waxaanu caalamka u sheegaynaa meelra ku dhintay oo qaabkii ay lahayd loo qaabay hadday jifi ahayd hadday mag ahayd hadday fur ahayd oo la yidhi wax hadday aas ahayd oo la yidhi waxaas shaqayn maayaane rasaasti idinku dhacday waa rabnaa oo waxaan rabnaa makiinad mooyasaxo irbaad kebeed karbaash waxaasoo aanaan garanayn oo kii dhibta geystay ka hadlayo waa gacanku le waa ninkii soo weeraray wax dilay ninka t v-ga duubaya isna ku dhaawacmay waxaanu beesha walaalaha yaleenahay hadday nabaddu sideennii noogu guntan tahay waa yeelkeenni aan isu nimaado wixii la dhaqaajin jiraan dhaqaajinno annaga jifidi waa naga diyaar wixii dhibanaan dhammayno cidna yeenaan ku xiijin haddii wax ka xumaadaanna xaggiinaan u tirinayna maamul baanaan ku eedaynayn annagu waxaanu nahay dadkii lagu soo duulay ee gardarrada lagu galay iyo gaadmada ee gumaadka lagu sameeyey xilliga waa la hurdo ee salaadda lagu jiro la gumaaday baanu nahay waxaanu nahay kuwii ku samray ee nabadda ilaaliyey ee diinta iyo dalka iyo dadkaba u turay waxaanu nahay kuwii maamulka somalilan iyo garxajis ay u ballan qaadeen aan gacanku dhigle loo keenin looguna soo noqon waxaanu nahay kuwii markii guurtidusamirada somalilan guurtida u soo dirtay ee ay u timi waftidu ee nabadgelyadooda ka shaqaynaysay aqbalay ee ogolaaday iyadoo aanu dhibtaa qabno gacanku dhigliyaasha iyadii xidhan yihiin kuwoodii aanu hor fadhiisanno oo la garnaqsanno gacanku dhiglihiina laayey kuwii ogolaaday aqbalay baanu nabadgelya darteed waxa intaa dabadeed guurtidii iyo guddidii noo garnaqday iyo maamulka jamhuuriyadda somalilan
iyo maamulka gobolka Sanaag gudida nabadgelyada waxaanu nahay kuwa ay u garanaqeen sida fiican ugu garanaqeen qodobada ay ka soo saareen iyo xukunka qaatay baanu nahay waxaanu nahay kuwa mudooyinkii loo qabtay rumeyay ee ku keenay askii haday tahay haday ganaaxi tahay haday jifihi oo naga diyaar ah bisha 14 kaadi la isu ururiyay maantana diyaara dunta iyo irbada iyo mudaca iyo maxaarka ay sheeganayaan tii amaana nooma dhiibin ee balanka u dambeeya ee bisha hadii ay rumeybi weydo waanu waxay ku weyno gacan ku dhiglaayaga nalo siday waa ninkeen maxbuuska naga xidhan een wixii aanu ka soo weynay jifihi iyo magahi ku weyno anaga wax naga meel naga yaala iyo wax balanka iyo go'aamada naga xidhan waan tusanayna anaga tusanayna Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash wararka telefishinka CBA TV magaalada Ergaab.